in kamaal cabdul iyo saaxiibadii iyo familkoodii in ay dib u raadiyeen xaqiiqada dhabta ah ee gabadhan waayo dhowr qodob oo gabadhani laga sheegay amaba iyadoo ay sheegtay yaa waxay cawuureen tuhuun aada u weyn waa dhowrkii qodob ee maanta aan soo qaadanay brograamkana aan ku soo qaadanay haddii aadan la soconna dib ugu noqo oo soo daawo dhowrkaasi qodob waxay ahaayeen ko ninkii ku mehiriyey adigoo aabaha iyo hoyada adeerka walaalada ay joogaan muqdisho see ku dhacday in nin ay tiri soo korsaday in uu meheriyo waa arinta keentay kow in marku u horeyso ee hadalhayn fara badan ay ka dhalatay uaal aheed waaala weydiiyay gabadhaad u dambeysay ormala hadasadmay taasi tuhan keenta in dhashay caruur caruurteed gabadha waa inkartay kamaal marka hore wuu ku adkaystay in isaga uu mataqaanay gabadhan iyadaa uu qabo ninkii ugu horreeyey guursadeyn in isaga inuu yaay uu ku adkeysanaya laakiin xaqiiqada markii uu arkay baraha bulshada hadalhaynta farada badan oo ay soo baxeen dad badan oo maqhraatiyo ah oo ka mid a dad aan qayb ka mid aan soo qaadanay oo sheegayay ama caddeynayay inay gabadhan xataa markay cabdisalaanka caruurta u dhashay s shukaansanayeen inay ogaayeen arooskoodii inay ogaayeen inay ogaayeen xitaa markii u dambeysay caruurta ay dhashay oo ay baxayeen sweden usii qaadaya dhammaan waxaaso dhan inay la socdeen oo iga maqraati ay ka ahaayeen ilaa iswidna ataa ay ogaayeen taasi waxay keentay marka in ninkii ku adkaysanay gabadhan aniga ayaa qabo cabdulwayee in arintii baaritaan ay sameeyeen adaba maxay deheen marka asagiiyo saaxiibadii iyo faamilkoodii baaritaan bay bilaabeen waxay la xiriireen gabadha faamilkooda y l rren mid kastana uyaabanaa oo gacanta iyo afka yaa isku dhegtay qof kastoon la hadalno weydiinaa wuxu dihi arintani waa nagu cusugtaan uguboyee wax dhacay ma aha waayo gabadhani anagu waxaan ogeyn iyadoo reer le caruur dhashay meel degan hadana waxay lasoo fadiisatay aniga mhnauur ma dhalin ilasoo fadiisatay marka arintan iyada waxay ku dhaheen walaalow gabadhan waalala qabaa cabdisalaan baana qaba banaankaasi kamar markii gabadhii familkoodii dhan ay arinta isku raaceen

aad dambe waa soo baxay dad doona n caanbaxaanw lami gabadhan waa marw ninkan guurkiisa waarwoabahsoo dhyqaabkduubay wada farisemuqaabduba dmqaba dwacadbaaarka gabadhani hadiiba hataa a wax qarsanayso waxaa u ficnaan laaa inaytiradkaamirada ha geynin ma rabo

hrki san u dambeeye waa inta ninkan ay shukaansanaysay waxaan ku arkay arimo badan oonirsidiaqoalad samayna aladna ku taaganyaay dadtdmarsaamynay limanka ka aadayo ofmarmurgoalaharlagu salidaa wamidaentagabara imaan laanintaala eg in lasoo fariista baraa bulshada carrdajirdeegeed ma dhalin

ofadanuusanyaa dnewabadanka fuada arint waay u taalaa familkii gabada iywaliba familawiiladacabdisalaaniyo reerkooda yutaala qaabkii loo xalin lahaa maadaamahadaatninki mark hore ku dheganaa aigaabay laa ka fuqay maantaad yii aniga waal halday waana ka toobadkeenay